wararka kooban oo waliba kuwii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray reer Khartoum iyo waliba Soomaaliland iyo waliba madaxweyne Muuse Biixi waxaan inta badan ka wareysanaa sida la socotaanba ee suldaanka guud ee waa ninka lagu magacaabo gooni asagu ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Soomaali suldaan soo dhaw waa maasanta fargood ee waa dhawaa ee hadii aan ee bal wax ka weydiino xagee la kala marayaa hub urursi baan ogeyn ee waxaa jira oo kale reer Khartoum oo isdifaacayaan xogaga SSC bal arrimahan noogu waran ee Muuse Biixi ma wuxuu yimid oog buu yimid maxaa ugu dambeeyay Muuse Biixi oog buu ka tagay een waxa la sheegayna magaalada Hargeysa ku xanuunsan yahay maadaama oo pressure iyo stress ka qaaday ciidamada faraha badnaa ee markaas gaashaamna ee tignikada faraha badan iyo madaficiida gantaalada watay uu waayay hey stress degdeg uu qaaday waxa la leeyahay wuxuu gaaray meesha la yiraahdo een Hargeysa hey halkaas oo xaalad saacad ah la yaab yaabka arrinta noqotay goonayo ciidamada maanta ilaa bisha cas shalay bay ahayd baan markii ugu dambeysay ee wali soo ururiyeen meydadka ee maxaan kuna dhaawacyada wali la soo qabanayo ee wali kuwii baadiyaha xataa joogay la soo yacni nimanka nimanka maxaa ku degay meesha ma SSC wax kala meesha ku jiray mise dhalinyaradii yar ee SSC ba meesha uu sidaa nimanka u galay meesha ma duufaan ba ka dhacay maxaa ka dhacay horta meesha meesha horta dhiba ka dhacay haye meeshan gooja cadal yar nimanka oo islahaysiyeen ko ta sideed bilood wax ku duqeynayeen qashirka iyo qolfaha laga soo qaaday ee gantaalada lagu riday intii la egyeen qof bini'aadan wax la eg ama magaalada lagu garaacay waa gartay SSC dad dulqaad badan ee adkaysi badan oo noloshooda u horay inay magaalada ku adkastaan waa oo ku dhamaadeen gantaalada lagu garaacay guriga laga burburiyay maatidii caruurta la xasuuqay in caaqilada iyo aqoonyahanada la xasuuqay uun ilaahay intii ku badbaadiyay aan ka badbaaday raggan marka waxay aaminsaninba in SSC soo weerarto gooja cadda ka saarto markaas inta qabsato wax ay ku tashanayeen ma moogtahay in Soomaalida marka dagaal aad galeysid wax walba inaad ku tashataa la rabaa guul iyo guul darro dagaalku u leeyahay marka Soomaaliland kuma tashanin wax guul darro leeyahay waa arkaysay fasal cad bootaan inta la soo xirin inuu dhahay garaadadu hadda staff wataan has ka tagaan maantana xabsi oo leynta ku cabaya adduunyada marka waa wareegto waa tilka ayaam nadaawiliha sidii la sheegay bayna naas waa marka wax walba oo dhaco waxa adduunka waa culays odaygii marka wixii hub ahaa iyo ciidan ahaa meesha isugu geeyay markuu waayey buu wuxuu ka qaaday bahashi haa wixii markii uu waayey oo nuuxtaan oo keenay ciidamo maxuusli ah oo dadkan beelaha meelaha degan laga soo aruriyo oo qori loo dhiibay iyo odayga meeshii la hadlay iyo xoogaa yar meelaha lagu aruriyo markii la keenay wixii taangi ahaa wixii BM ahaa wixii dibabaad ahaa markii uu waayey dhoola tusku lagu sameen jiray odayga madaxa isku dhiftaba oo cararay Hargeysa u tagay dhaqaatiirta Hargeysa ku daawanay sida warka ay dhigu soo gareeyaan aan warkeena horno ku sheegna marka Muuse wax uslahaya dagaal qaadana ma dhihi karo waxa ma sameyn karo SSC hadda daandaas ku jirto intay kasoo tagto Gumees ee hadda oog qarka u saaran yihiin markay rabaan rasaas isiga ridaan markay rabaan madaficii ku ridaan wax u jawaabayna mala wax u jawaabayaa mala ma jirtaba gooda cad waa god la sacana sida madaficii loo guri jiray hadda ayagu wax ma jawaabayaan SSC madaficii tureysa wax u soo jawaabay mala cabsida halkaas ka gaartay marka ciidamadii qaranka ee Soomaaliland la oran jiray ay ula baxeen maanta bu waxay marayaan haduu ebay ku simogla in macawisleyso lasoo ururiyo layidha bal macawisleynadan ay bal ku daya xogka waraf ma lagu day weeyaane haa macawisleydan koonfurta soomaali kasoo bilaabatay shabaabkii lagu dayo looga guuleystay marka nin calajeeta la yiraahdo iyo kala abaabulay oo beelaha halkaas degay gobolada dhex marka arinta waa lagu guuleystay markii lagu guuleystay hadda wuxuu aan isleeyahay nuxtaani ama macawisley lagu daya ayaga deegaanka yaqaano ciidamada aan farxanahay mar walba oo ilaa hadda meedka duurka laga arunayo oo qaarkood ay tahriibeen ba xuduudaha dhaafan niraba qaar joogo qaar wax joogaan addis ababa qaar jabuuti kale kuwa waa kala tageen waa kuwii soomaaliland kuwa soomaaliland haa jabuuti xuduudii xiratay maxaa la dhahay nimankii la yiraahdo ethiopia way xirteen cabsidiyaa soo badatay garoob kuwa si lugana laga soo qabtay war meesha waxyaaba lama filaana ka dhacay marka Muuse wax qorshe ah iyo wax tala ah oo hadda hayo ma jiraan adagoo isku dhex yacsan yahay xaaladiisu way adag tahay inuu go-aan u qaato ma yaqaano xanuunadu way ku kordheen baaritaan hadda ku socdo waxaa la sheegay inuu xisbiga musharaxa uu yahay inuu iska joojin doono oo kansali doono uusan madaxweyne isku sharaxi doonin xaaladdu halkaas ay ka maraysaa halkan sano oo marka qalab qalabka lagu jiro rabaa inuu joogo sida uu ku joogi lahaana ma fadhiyo oo isii gacanta ka baxday qoladii marka gacan libaax iyagu halkoodii maxay ka wadaan iyagu maxay ka wadaan wax qolada ay istaagayaan ma lahayn qoloyin gacan libaax iyagu meeshooda ku joogan laakiin maanta Cabdiraxmaan Ciire inuu tagi doono ayaa la sheegay wada hadal uu la sameeyay xaguu tagi doona gacan libaax buurta haye oo aadi doona anoo ragaas ka soo dejiyo oo la yiraahdo waa rag badan oo 1200 libaax marka dagaalka lagu soo biiriyaa la rabaa haye marka ayaguna ma rabaan ragaasi Muuse Biixi ma aaminina leeyahay qaab aan Muuse ku aamino hadda xaq doorasho ahaan leed iyo hadda xaq heshiis ahaan leed iyo
هذا أهل الدجال إيش يصير على قلبه مصاب بحمى آمن كرنا نن تلاك قادنا ما نن بلن قاد سمايا نما مرك أنا قوم يجي لكرنا نك من أسكت سو دواني نيلي جوني مرك أصعدا رجع مدام جون أصعدا عفس إدريم يعني نحليه هنا أن وضع هذا الك وحنا متراي موسى وما بين مدح تويد أن وقلنا أننا قاعد سوق قوانين كرك سوق قوانين سقدم تاسي هل كاسي تاجين لك عبد الرحمن عيرو إنه وضع هذا لقلو وسكت سو دواد سمايا لما داي قرشها سل بدلو أيور رواسك مرك أنا وأرك دون هذه أسر قش يهدي أسر قلوا السبب aan warkeen inaan ku darnayno qoraysa waxa gartay hadii aan hal iyo laba dul istaagno koonfurta Soomaaliya ninkii wasiirka gashaandiga ahaa ee ciidamada JBA ee al shabaab ka maliqan lahaa ee inta badan kaamirooyinka iyo dadku aad ugu cabanayeen maxaa ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya waxa isla horta wasiir gashaandiga xilka laga qaaday raba shalay raysar xamse abd ibraahim moqday wasaaradda gashaandiga ee maxalli raahda degmada hodan asagoo markaas soo qiimeeyay xaaladda ee sida wasaaraddu u shaqeyso in raysar ku muusa farxin qaabka wax socdaan markii horna waati wasiirka laga sheegsanaa la dhahay ninkan suurgal ma aha ma si hoggaamin karo in qabirna uma aha ninkan markii soo horumeesh wax soo geliyay raysar roble oo markaasi aan ku xumeenay maxamed ula farmaajo wuxuu ka dhigay wasiir gashaandiga dawladda Soomaaliya markay imaaday oo xashim maxamed oo gaamiyana wuxuu ka codsaday in aan ninkaas xilka laga qaadin booskiisa lagu celiyo booskiisa ayaa loo dhaafay arintaa markaa waxa keentay in odwaas la shaqeyn waayaan hadda muxuddin shebraan oo asiga taliya cusub isla shaqeyn waayaan in dawladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan u dambeyntii aan waxa go'aan lagu gaaray in xilka laga qaado waxaana laga yaabaa in maalmihiisa ugu dambeeyay xilkiisa xilayntiisa ay hadda ku sugan yahay maalmaha soo socdana sida warku sheegay xilka laga qaadi doona in madaxweyne Hashim Maxamuud uu ku jahayay meeshii la ramaxas halkaas uu ciidamo oo ka holgelinay Cali Jeeto oo heshiis dhaxmaray oo laga dhigi doona madaxweyne Hirshabeelle ayaa halkaas asaguna gaaray in wada hadal dheer asiga madaxweynaha maray dhaxmarayna waxay isku afgarteen in shabaab kale isku xorayo in Hirshabeelle waqtigeeda markuu dhamaadana Cali Jeeto Cusmaan madaxweynaha Hirshabeelle laga dhigi doono arintaasna oo hirgelin doona madaxweynaha Soomaaliya Hashim Maxamuud dhaqaali wax walba uu ku garab istaagi doono Cali Jeeto Cusmaan Cali Jeeto halkaas hadalkaas ku qancay hadda wuxuu gaaray meeshii la yiraahdo maxas ayaga markaas ee beelaha murusada iyo xawaal halkaas lagu diyaariyay jiid hore dagaalka macuusleedo lagu diyaariyay gali doonaan wuxuuna sheegay Cali Jeeto in beelaha murusada iyo shabaab aan isla fugeyn doono isla geyn doono dowladka Ceelbur markaas kadibna ayagu ki roon reerka oora sidaas oo hadalku soo gabgabeeyay marka dagaalku waa bilaaban doona ninkii la taliyay hore ciidamada Soomaaliyeed ee jeneraal Odowa wuxuu sheegay asagana in lagu biirin doono dagaalka oo ka qayb gali doono dagaalka beelaha afgaal dhulkooda lagu xoreynayo oo hormud u noqon doono maadaama Muxuddin Shebraan laga joojin doono shaqada si kumeel gaar taliyay Odowana loo dhiibi doono si uu xoreeyo gobolada ee Galgaduud beesha afgaal ka degto marka ninkii Muxuddin ha mawadi ilaahay laftigiisu Muxuddin taliska guud ayaa loo dhiibay laakiin howlgalada waxa loo dhiibay Odowa howlgaladan hadda lagu xoreynayo deegaanada laga soo baxay Galcad iyo Ceeldheer ilaa Cuswayne dhulkaas dhan beelaha Abgaal way degaan marka dhulkaas la rabo in lagu xoreeyo Jacfar iyo Ragan Cabdimaalik Maalin iyo Ragan Muuse ka soo jeeda iyo Cali Jeete oo beesha xaal ka soo jeeda ayagoo la isku dira waxay xoreyn doonaan dib u xoreyn doonaan inkastoo maalo ay taqabsadeen si fudud ay ku qabsadeen haddana geesaha aya shabaabku ka joogeen marka ma soo galeen ciidamada Ceelbur isaga sugnadaan taas marka waxay keentay in labada dhinac maartay marka Ceelbur hadda iyaga gacanta ku hayaa Ceelbur shabaab ayaa gacanta ku hayaa oo ciidamada dawladdu way ka soo baxeen haye Cuswayna ciidamada Cuswayna shabaab gacanta ku hayaa haye marka ma jugjug meeshaada jugba marka meesha maxay hadda howlgalka sida loo sameeyay ayaa macnaha marka hore fashil ahayd ciidamadu way ordeen meel qabsadeen waadana way ordeen meel kale qabsadeen walow ciidamada maxaas ka tagay maxalli raahda in Cabdi Maalik oo gaaminay Jacfar ee ilaa duurka nimanka ka saareen ilaa Ceelbur ay geeyeen hadana waxay dhaca waxa cilada keentay wuxuu xoolo laga baxay Galcad iyo Ceelbur laga baxay Ceelbur go'doona gasho markaa ciidamadu waxay ku qasbanaadeen inay dhanka galmudug ku gurtaan oo maxalli raahda dhusmare ku gurtaan oo markaas safriisimo magaalada Ceelbur meel 20 km u jirto ay ka sameystaan marka Ceelbur gelideeda iyo qabashadeeda waa iska fududahay waa wax aan one day ku filan oo toos ay u gali karaan laakiin de go'doonka ay ciidamadaas ay galeen ayaa ka baqayna dib u gurshada taas ay keentay laakiin ugu dambeyn waxa way guul ayaa hadda ku dhawdahay dagaal cusub ciidamo cusub 1500 oo cusub ay waxa la geeyay cadale halkaas oo ciidamada macuusleed dadka deegaanka lagu diyaariyay beesha afgal ku diyaarisay